يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. وحان كالسعادة قرنادقة هوبلي شقدي ذو وحي تهي معمولة قيبة السوق جينتا سؤال شي ذو وحي تهي أوي دادكي دنتي محاكو دعي مهد سند والآل كسؤال أيو نويديي أوي دادكي دنتي محاسكو دعي سيدي أنكو شايقاب الجواب تيدي هورا الله حكولا يهي سورة الملك سورة اللحظين تدوار آيه دالباد الذي خلق الموت والحياة الله أبو ري بمشرد إيا نلاشا سيو إنكو امتحانو كي نيبا فلا يعمل وناكسن هدبا نلاشا نيوا امتحان لو قيلا يتناقرو كلي يقف هدو دنتو امتحان كي وو دماذي برسن نتيجة دمان دتك لغسو بلابو قفكي وقوه ري لأبور آدم عليه السلام لغسو قارو إنغان هدى النول إيا كوة ديبك النولان دونا دمان تدوحا لصو بحين دونا معلن تحسابتا natiijadana maalintaas ayaa si wadar ah loo soo bandhigi doonaa tusaale ahaan agteen hadda waxa ah codeynta codeyntu waxay ka dhaceysaa waqooyiga hindiya taariikh cayiman koonfurtana waxay ka dhaceysaa taariikh cayiman bariga hindiyana waxay ka dhaceysaa taariikh kale oo cayiman laakiin sa xisaabinta iyo soo bandhigida natiijooyinka codeynta hal mar ayaa la soo bandhigayaa hadaba isla tusaalahan imtixaankani wuu dhacay laakiin sa maliki yawmiddin wa saahibka maalinta xisaabta maalinta si wada jir ah la isku xisaabin doono kan qaldan iyo kan saxanba xisaabtoodu maalinta ay ahaan doonto iyadoo arintaas ay raacsan tahay amaladooda wanaagsan ee khayrka ah iyo kuwooda xunxun ee sayiada ah ma adeecday amarada alle mase waxaa laga yaabaa inaad janno aado ama jahannamo balse dhammaanteena waana la soo bixin doonaa laakiinse xilligan hadda la joogo ayaga waxay ku jiraan waxa loo yaqaan subaab dhimasho subaab yacni way dhinteen balse dib ayaa loo soo bixin doonaa allah subxaanahu wa tacaala mar kale ayuu nolosha siin doonaa maalinta yowmul aakhiro ee la isxisaabin doono haddaba basharka oo idil maalintaasi waa la soo bixin doonaa waa maalinta xisaabta allah subxaanahu wa tacaala maalinta xisaabta wuxuu leeyahay kuna yiri qur-aanka dhexdiisa inuusan jirin qof mucaaradi doona cadaaladda alle subxaanahu wa tacaala maxaa yeelay xubinadeenna jirka ayaa nagu markhaati kici doona indhaheenna way nagu markhaati kici doonaan gacmaheenna way nagu markhaati kici doonaan xitaa kuwaasi la gelin doono jaxiimo haddii aysan raacin tacliimaadka qur-aanku wuxuu sheegayaa in alle subxaanahu wa tacaala maamulkiis wax ka soo horjeesan kara aysan jirin maalinta waxay dhihi doonaan fursad labaadna sii allana wuxuu leeyahay maya maya waqtiga waa uu tegey imtixaankii wuu dhammaaday maalintaasi xisaabinta dhammaan dadka waa la soo saarayaa waxaa lala soo saarayaa camaladooda wan wanaagsanaa iyo kuwooda xunxuma waad guulaysanaysaa ama waad fashilmaysaa waxaad aadaysaa janno ama jaxiimo waxaan rajaynayaa inaan su-aashaada ka jawaabin